guddiga doorashooyinka dalka Ethiopia ayaa ku dhawaaqay in la tirtiray shahaadada xisbinimo ee 26 ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, halka 12 xisbin ah loo diray digniin ay ku soo buuxiyeen shuruudaha ka dhiman kor inta aan go'aan laga gaarin jiritaankooda. Xisbiyada la tirtiray oo guddiga doorashooyinka sheegay inay buuxin shuruudaha looga baahnaa waxaa ka mid ah 2 xisbi oo ku jira deegaanka Soomaalida, kuwaas oo kala ah xisbiga wadaniga ee Soomaalida Somali Patriotic Party SPP, xisbiga midowga dimuqraadiyadda ee deegaanka Soomaalida Somali Regional Democratic Union SRDU, halka 12 xisbi ee ay shuruudaha ka kala dhiman yihiin sidaasi awgood waqtiga digniinta la siiyay ku jira ururka caanka ee ONALEF ama jabhada xoreynta ogaadeen iyo ogaadeen iyo National Liberation Front. Waxaa kaloo komishanka doorashooyinka soo saaray liiska 4 xisbi oo buuxiyay shuruudaha xisbinimo, kuwaas oo ku jira hal xisbi oo Soomaalidu leedahay oo xisbiga dimuqraadiga ah ee Soomaali Galbeed Western Somali Democratic Party. Waxaa kaloo xisbiyadan ka mid ah xisbiga barwaaqada Prosperity Party PP oo dhawaan ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ku bedelay isbahaysigii talada dalkaasi hayn jiray ee APRDF. Maxamed Soomaali Star TV.